maxaa dhacay intaad yar tahay, weliba markaad yar tahay, intaad dhuuqayso, aad cabayso, aad jiidayso, aad bururuqda ku hayso, ma dareemaysid. Weliba waxaad u moodaa ma aragtay inay ilbaxnimo tahay. Ilbaxnimona maahana, waa ribadiinimo, waa ka daran tahay. walaal magacay waa maxamed ilaahi maxamed, waxaa idin kusoo wacaa degmada howl wadaag. haya, waxaa rabi torki inaa weydiiyo aniga dalotan oo shiishada waa leeyahay, shiishada cadaa. haya, muddo waxaa cadaa 3 sano ah. kadib haddeetan 2 bilood waxaa isku arkay meeftuur badan, kubadda xataa ma ciyaari karo. waxaan ahaa nin dhalinyaro ah oo 20 jir aan ahaa. 10 daqiiqo u hore ciyaarta waa badalaaday. marka shiishada ilaa weli waa cabta soomaa? waa cadaa, waa isku dayay inaan iska daayo, balse xaafada deganaya aad cid walba cabtado. marka hadda waxaad dareemaysaa xanuunadaas oo neeftuurka inaad kubadda ciyaarayso, wax kale ma jiraan? waa jira wax kale, mararka qaar wareeg la dareemaa madaxa inuu aad iyo xanuunaa, kudaraa inay igu dhacdo, xataa socodka ayaa dhibaa mararka qaar. waata, waa maadsan tahay su-aashaada doctor gudbinayna. maxamedow aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso annagoo wadajir ah Somali Cable Muqdisho iyo aniga. marka xigta waxaan rabaa inaan salaamreyo Muqdisho mar labaad, khaasatan howl wadaag ummadda degan oo dhanan leeyahay. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. maxamedow, waad arkaysaa hadda dhibaato way kugu bilaabatay adigoo 20 jir ah. maxaa u malaynaysaa haddaad 30 sano gaarto? dhibaatada waa kasii badanaysaa, madax wareerkaaga iyo sambabkaas iyo dhibaato ida ordi karin iyo madax xanuun, wax walba ku imaanaya. marka waxaa oksijinkiibaa sambabka ku yaraaday. sambabkaaga barkee waa fresh waaye, marka 20 sano aad jirto waa fresh. sambabka waxaa loogu talagalay ilaa 80 sano inaad ku noolaato. 80 sano hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo, runtii 80 sano ayaa ah midda maanta la leeyahay. qofka bini'aadamka noloshadiisa ayay gaari kartaa hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo. marka maxaa isu dhibaataynaysaa adiga? wixi adigana mataqaanaa aniga tala sida u dhaqsaa badan waxaan kugu siinayaa. iska daa dadka saaxiibada ee adiga xaafadahaaga degana u sheeg inay wax wanaagsan aan ahayn waxa aad samaynaysaan, oo dhibaato adiga laftigaaga isgaarsiinaya, gacantaada isku gaarsiinaya, aan cid kale kuu geysanin. bal ka waran, dhibaato ka weyn maba jiraba, adiga gacantaada isku gaarsiinaysaa dhibaatada. marka waxaan ku leeyahay ka dheerow asaga ayaa keenaya. haddii ay dhibaato ku hayso oo badanna mataqaanaa sababka iska fiiri, mataqaan dhakhtar fiican u tag oo aqoontiisa leh ha lagu fiiriyo. sababkaaga dawaa lagaa siinayaa, baad ka badbaadaysaa. weli gaarashaad leedahay, weli ma aadan gaarin meeshiisi iyo bodiga la leeyahay, maaragtay chronic obstructive pneumo disease ba aadan gaarin weli. laakiin taas haddaad gaarto, waxa waaye 30 sano haddaad gaarto, ayaad gaaraysaa da' ma gaaraysid markaas. su-aashiisa waxaa ka mid ahayd uu leeyahay, annagoo fursad isiin doono soo wicitaanada ama dadkana soo wacaya oo naga soo wacaya lambarka gudaha 6864 waa 864 fursadaan siin doonaa. laakiin wuxuu sheegay markii laga soo gudba sababka iyo daalka, wareer fara badan iyo madax xanuun uu dareemayo. marka arrintaas ka waran. dabcan asagaa keenaya cabdicaziizow, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. asagaa keenaya maxaa dhacay? oksijinkii sababka ayaa yaraanaya. adiga oksijinkii waxaad siinaysaa maaragtay meeshii oksijinka geli lahaa, nikotiinkaas iyo wasaqaan maaragtay qaaca ayaad meeshii siinaysaa. marka oksijinkii maskaxda heli lahaa ayaa wareeraya oo malaha. marka haddii aad hawla-aan kugu dhacdo, madax waa wareeraya. xataa waxaa dhacaysa in xataa aad dareento maaragtay in maskaxdaada tegayso, aadan fikri karin, xataa fikirkaaga iyo ayaa baxaya. marka waa dhibaato asaga ugu badan waxa keenaya. marka inuu iska fiiriyo sababkan, iska fiiriyo in mataqaana oksijinkiisa uu ku filan yahay waxa jirkiisa ku jira, iyo in kale laftigiisa inuu iska fiiriyo. taasan aniga lafteeda tala ku siinaya. inta badan balwaddan markii laga soo gudbo sigaarka oo la cabo amba tubaakada, Soomaaliya hadda wixii dhan waa wada tubaake, waxaa aada u badan oo cusub oo dadku ay xiiseeyaan shishada. mararka qaar doctor waxaa haween uur leh. horta xanuunka marka aad dareento waa maray kuu dhammaatay oo runtii heer sare aad gaartay. maxaa dhacay intaad yar tahay? weliba markaad yar tahay, intaad dhuuqayso, aad cabayso, aad jiidayso, aad bururuqda ku hayso, ma dareemaysid. weliba waxaad u moodaa ma aragtay inay ilbaxnimo tahay. ilbaxnimona maahana, waa ribadiinimo, waa ka daran tahay. runtii bahalkaas bururuqta lagu hayo oo loo maleeyo inuu fiican yahay ma fiicna. haddana dhibaatadu leeyahay waxa weeye, waa loo bartaa, waxay u noqonayaa sidii dragis oo kale ayuu kugu noqonayaa. mar walba waad rabtaa inaad jiido, aad bururuqdaas ka siiso. mar haddii aad bilowdo maba dayn kartid, waa draaga oo kale.
إن كسول الدين كره خف كسك عذب ودين كره لكن واحد وناكسر معها عذر هذا وكون كينايو وهدو ذي هاد مركدم بعد كشل لاين يسو هدان أجان لها مصمين لين يو هذا مركز لوم بعنا حدا وحافي عن تلاضة يتوشاش على قصينه إن تقاضته محار عيده شيء شدة يسجار كبا سجار كواحد أركيسا دد ماشان أنا يب هذا أدو بضمن أركا جاد بالعنية سجار بالعبيها وحسيت وحفي عن معها الله بضع وخرن سوا الدونجا جات كنا واحد وناكسن معها سجار كنا واحد وناكسن معها مركز جات كات عنيسو سجار بعضن بعضن باكو تجا يا أدا أيات أيات عبي أد عبيسا مركز أديا واحد وناكسا بالكان شيء شدة أنا وأساسه كله habeenki wal isku iimaanaya wal sheekaysanaya sheekada markaas la isku dhiibaya marka ugu horeysa sababkaaga dhibaato ka soo gaareysa marka xigta ninkan afkiisa ku soo maray wuxuu qabo ma ogid hada cudurku ninkan qabo ma ogid adigu ku iimaanaya marka subhanallah adigu ma aragtay gacantaada isku dilaya waa dhibaato marka dhibaatoas waxaan aniga umada Soomaaliyeed meelkiisa jooga wataba waliba dhalinyarada ka feejignaada dadka waaweyn maba yeelayaan laakin kuwa yar yar aan leeyahay oo wili adduunka aan waxba ka arkin oo ilbaxnimo iyo mataqaana horumar iyo arkaya waxaas horumar maaha sagaalkan horumar maaha sheeshadan horumar maaha waa wax wasakh ah aan wanaagsanayn horta taas waxaan rabaa inaan u sheego inay wax wanaagsan ahayn marka cudurradan xataa hirgabka soo noqnoqonaya hada taas waxba kama qaban kartid haddii wax aad qaban karto wax weey hirgabka ugu horeeya kugu dhaca hada taqtar u tagto oo laga daweeyo uu ka haraaya oo kugu dhicmayo cudurkaan COPD ga leeyahay haddii mataqaana sida tiibishada oo kale laftigiisa haddii uu kugu daaho aan la garanin cudurkii COPD ga uu keeni karaa haddii laakiin si fiican lagaaga daweeyo laftigiisa waa ka badbaadisaa oo goor hore aad tagto taqtar aad tagto laakiin haddii aad sariir ku dhimato oo aad ku jabto marka codiga ay kugu dhamaato aad taqtar u tagto hadda hor socod ma jiro marka waxaad ogaanaysaa cudurkaasi oo bidigan uu ku imaanayo waliba kaas waa sababkii waa dulelsan dulel uu yeelanayo xashiishadan iyo mataqaana shiishada iyo bahalka la yiraahdo sigaarkana kansar buuba sameynaya waliba shiishada waxay sameynaysaa faruurtaasi mataqaana ee kansar gelinaysaa sababkana kansar bay gelinaysaa carabka sababku gala waxaa gala kansar baa galaya waxa dhibaato dhibaato dhan adiga lacag kala baxayo oo gadanaya waa dhibaato islaag waxa weydiin lahaa aniga balwad maliyay alxamdulillah laakiin dariska iyo guriga guriga jeeganaan deganahay aa waxaa sacabo cinahan wax maydiin kartaa waa taa su'aal fiican waaye doctorkan gudbinaya waxay leedahay warta nabad inaga soo wada xaliimo dariska ayaa shishada iyo waxbaha laga cabaa marka waana taqaanaa marka guriga jingad ay tahay ama sandaqad qiiq uu isgaaraya saameyn intee leeg ayuu nagu yeelan karaa ilada حليمة هذه أدبان كوكب هاد علنا يا سو عشان الدويدين يسو ري مغديشة خاصة ري ورطة النبضة وحن لي هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حدي أدي أدن أكفردين أو قاعس أدن وحبك نوخين أدي لفت يا سبب كاعو دير عك تجين لبعت الحوجة كبت بعد يسوي كاديريا لكن حدي قاعس بدن أكوسو جاري لبعت يكوكيني سدبعا بركي قاعس marka uu soo baxo passive iyo active baa la kala yiraahdaa passive ka waxa weeye qofka aan waxba aan dhuuxin ama aan shishad cabin oo laakiin wixii uu iimaanaya ninka active kana waa ninka laftigiisa sameynaya oo cabaya oo buruqda ku haya ama sigaarka cabaya marka saas daraadeed xataa haddii odayaasha waxaan leeyahay oo guriga jooga hadday cabayaan sigaar ama waxyaalahaas haddii ayaga isdilaya caruurta ka dheeraadeen banaanka ku cabeen iyana guriga lagu cabin guriga lagu cabin aan dhihi lahaa ha laga feejignaado odayaasha laftigood ragga Soomaaliyeed ee mataqaana guryahooda sigaarka ku cabaya caruurta ayagoo meesha fadhiya ka dheerow caruurta hortooda ku cabin iyo xaaska hortooda ku cabin banaanka ku cab doctor su'aasha gabadhan ay weydiinaysaa haddii aan su'aal kale daba dhigo mararka qaar waxaa jira dad aan balwadaas lahayn amba shishadan aan cabin amba sigaarka aan cabin laakiin goobaha lagu cabo muddo badan joogo oo la qabsaday qiiqi iska dhex jooga dadka noocaas oo kala cudurada ku dhaca sababka kuwa caba mula sameeyeen cabdicaziiz oo aadi aad baan kugu mahad celinayaa wuu ka daran yahay kuwa actifeka ah cabaya asagaaba ka daranba kaasaa ka daran oo dhibaato kasii xog badan u imaanaysa asagoon waxbana samaynin kansarka uu imaan kara COPD gaas uu imaan kara dhibaatooyin badan ma aragtay neefta aan neefsan karin aadan seexan karin aadan fariisan karin aadan istaagi karin badda COPD ga waxa weeyaan ma fariisan kartid ma istaagi kartid
مسحون كرتيد وانبات عذية النفط مسخوش مجاري كرتيد مركا مسخوش تكتو هذا أصلا بلا بيسا وانبات حب بدن مركا لفت جيس وكدرين يا كان معركتي أت أكتيف كع أصابك كده رمبا دود حجوج لكن أنا وحن ترى كوسين يا هدا حجوج إن كواس عدي أيق إزديلا يدد أيق إزديلا لما أكفر استو لما أجي استعجو عذية حبضي لو خفقاس لقول فن لعبك ودعيس